xildhibaan maxamed cali xaaji axmed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada berbera oo muddo shan sano ka mid ahaa golahaasi ayaa markii ugu horreysay barta uu ku leeyahay facebook ee bulshadu ku kulanto waxa uu qoraal kooban oo ku faahfaahinayo shaqsiyadda dhabta ah ee golaha uu ka tirsan yahay uu ku soo koobay qoraalkan oo u dhignaa sidan waxa uu ugu horreyn qoraalkiisa si uu ku bilaabay waa golo saboolka xuquuqdooda waa golo aan aqoonin kala horreysiinta muwaadinka degmada degan iyo ka yimid waa golo aanay u sugnayn kumaa degmada xaq ku leh ama aan ku lahayn waa golo aanay u qorshaysnayn maalgashiyada degmada berbera halka ay kaga beegan yihiin waa gole 13 mudane aanay magaalada berberaba deganayn waa gole dadka doortay aanay iskuba duruuf ahayn golahan deegaanka degmada berbera muddo xileedkiisii 5 ahaa soo dhammaaday ayaa bulshadii kala duwanayd ee codka ku soo dooratay intooda badani waxay xilligan ka aaminsan yihiin inay muddadii 5 kuraasta fadhiyeen aanay wixii loo baahnaa bulshada magaalada berbera aanay u qabanin ay golahooda ku mashquuleen kala horreysiinta danahooda gaarka ah mubaarig nereg telefishinka caalamiga star tv magaalada berbera